حشكتين إن تقريبا يرجعوا بدنيهين إن معرفة ديابيتك وكل عام سكرت إيه هلايلان مركز عدالة ما هي حقرنتها سوان حقرنتها عدالة بهيدا فرحان هدي وحا إن كنت هاي أنا ورسك أن صميني وح بين بينا ما نصمينا وح إن حقيقة إن فكتي بنك هاللي إني مركا إن حقرنتها سنة أرضي نقدم بيسا والغي يابا إني سمي ياد وحا رجيني يا حقاها إي مانتا صوبان ديغان أما بوقت لقو أروريني waxay ahaayeen xogo jirriiban ku saabsan isla markaasna muhiim badan u ah rag badan waxa jira xaasilaad uu aaba tahay isla markaasna markay aaba gaaraan siiraahdad wax barashada ka gudubteen fariinta waxa ugu barayaa inta aad nooshahay inaad xubaratid maanta waxa ku suganahay jaamacadda jirriiban oo markii ugu horeysay soo saareysa arday fara badan ardaydaas oo qaybo kala duwan ah waxa ila jooga dr abdullahi abdullahi xirsi iyo sidoo kale todeeqo xuseen maxamed aadan oo labadooda dhinac taagan labadooda ay ka qalin jabiyeen maanta buugoodana ku difaaceen saa arkaysan buugtooda ay ku difaaceen abdullahi soo dhawow maanta maxay kaaga dhigantaa aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta waxay ka dhigantahay guul weyn oo ilaahay gaarsiiyey muddo badan baan waxaan ku taamayay inaan maanta meesha aan joogo aan soo gaaro oo aan buugayga difaacdo wallahi runtii farxaddayda ma soo koobi karo aad baan u faraxsanahay waxaana farxadda la wadaagayaa cid kasta iyo cid kasta oo ka qayb qaaday jaamacaddan cidii meesha ka dhisay cidii nagu taageeray iyo cidii waxna baraysay aad iyo aad baan u mahadcelinayaa waan ku faraxsanahay meesha aan soo gaaro waxaana leeyahay bulshada ugu baaqaya fursadda ka faa'iideysta ku soo biira jaamacadda jirriiban aad iyo aad sidoo kale toob waxaan goobjoog u ahaa soo bandhigidii buugaagtooda ardada maanta qalin jabinaysa waxayna ahayd mid aad u cajiib badan waana daawan doontaa insha allah sidoo kaleeto waxay la joogtaa deeqo oo ah hooyo haddana maanta qalin jabisay deeqo adoo hooya inaad jaamacad dhamaysay maanta maxay kaaga dhigantaa aad baan ugu faraxsanahay waxay iiga dhigan tahay dhiranaan iyo motivation aniga ahaan iyo hooyooyinka inay wax baran karaan waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa jaamacaddaydii waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa dadkii igala soo qayb qaatay waalidiintaydii aada igula dadaalay maanta adigu waxaa soo bandhigtay saan arkaynayba diabetiga ama sokorta oo laba qayboodah marka xog fiican baad jirriiban ka aruuriseen adiga tiimkaagii oo ee ahaa waxaa sheegteen in jirriiban ay raggu u badan yihiin in maaragtay diabetiga uu ku dhaco ama sokorta ay haleelaan marka cadaalad ma hayd xog aruurintaas maanta xogaruurinta cadaalad bay haydo farxaan hadde waxaa ku tahay anagu researchka aan sameynay wax been beena maana sameynay waxa xaqiiqada in fakti baan ka hadlaynay marka xog aruurintaasna arday naga dambeysa waa laga yaabaa inay sameeyaan aad waxaan rajaynayaa xogaha ay maanta soo bandhigeen ama buugta lagu aruurinayay waxay ahaayeen xogo jirriiban ku saabsan isla markaasna muhiim badan u ah waxaa ka mid ahaa nafaqadarrada waxaa ka mid ahaa sokorta iyo dadka siday ugu dhacday degmada jirriiban sidoo kaleeto nuujinta iyo anemiga iyaduna way ku jirtay cabdullaahi adigana sidoo kaleeto waxaa soo bandhigtay maantay qaybta nafaqadarrada qaybta waxaan leeyahay anemiyada ama dadka siyaabaha ay u dareemaan in dhiig aa ku dhacdo marka xog aruurintiina ka waran buug baa ka samayseen ma leedahay waa wax loo aayi doono wey aad iyo aad aad iyo aad waxaan aaminsanahay in loo aayi doono dadkuna marka ay fahmaaneen khatarta ay leedahay iyo dhibaato ay leedahay dhiigla'aantu inay ka wacyigelin ka qaadan doonaaneen hadda ka bacdina meherka ay joogaan ay ka yaraan doonto ma rajaynaya insha allah fariintaa ugu dambeysa fariinteeda waxa weeye aada looga taxadaro anemiga ama dhiigla'aantu waa xanuun khatara khatarta ugu weyn oo maanta deegaan ka jirta waxaan ku tilmaami karaa inay tahay dhiigla'aanta ku dhacdo hooyada uur kale rag badan waxaa jira xaasila adugu aaba tahay isla markaasna markay aaba gaaraan siiraahdad waxbarashada waa ka gudubteen fariinta waxaa ugu baraya inta aad nooshahay inaad waxbaratid fursad ay tahay adoo ilmahaaga waxbaraya anaa waxbaratid baan dadka kula talinaya runtiina labadaan sukeen aad baan ugu faraxsanahay taas waxaana kula talinayaa saaxiibada inay ka faa'iidaystaan jaaniska hooyooyinka guryaha iska fadhiya maxaa leedahay waxaa bartaa waxaa bartaa meeshaa ka kacaan maxasalaama jaamacadda jirriiban baa ka soo salaamaya bye bye